dowladdii cabdiraxmaan tuuru iyo dagaalkii suufaloolka meel baanu idin kaga dhacnay madaxeya haddaanu nahay baxabusheeg somalilan buu iska kii raacdo kuwii idinku dhilay baanu ahayn haddaan hore loo odhan maantaanu idin leenay ralli ka ahaada dee hadday doorasho noqoto habana war isuma kaaya hadhin iyo muuse toone dee dhinaciinana iyaga haddee laka dhigo doorashada madaxweynaha laba sanaanu kordhinay annana shan sanaanu kordhasanay oo guurtidyadii somalilan ka soo baxday laa yuqbal sharcan walaa caqlan lama aqbali karo maaha wax la aqbali karo kulmiye xisbiga la yidhaahdaa qalbiga somalilan shacabka somalilan qalbigiisa wuu ka baxay muuse biixi shacabka somalilan qalbigiisa wuu ka baxo doorasho dambe siin maayaan muuse biixina quluubta somalilan wuu ka baxay kuma jiro waxaa aan tegayaa garxaajis weyne waxaan yaro qiyaasay burco oo qura ilaa dabaqada dhexe ee somalilan ganacsatada ugu badan waxa weeyaan waa garxaajis weye waa garxaajis weye ceergaabo berbera burco hargeysa marka ood weyne iyo laga tago salaxla iyo marka laga tago waxa weeyaan dabaqadaa dhexe boqolkiiba siddeetan waa garxaajis doorashadu dhaqaalay u baahan tahay dhaqaale musharuxu dhaqaaluu u baahan yahay laysla garab taago xisbigu dhaqaaluu u baahan yahay laysla garab taago soddon kunoo meheradood kama yara dabaqada dhexe ee marka laysku daro afartaa gobol ee gobollada yarar laga reebo soddon kunoo meheradood oo min isku celcelis oo shan boqol oo doolara shan iyo tobankaa milyanna dee inaan meel dhigteen inaad sheegtaan baanu doonayna waa tabayay taana 15 million baanu doorashadii u haynaa musharaxa quraanu ku midaysannahay xisbi qurana waa ku midaysannahay ore hore waxyaabaha aan tabayaabay ka mitay laakiin waxyaabaha la masuuratay waa iska garanaya tala idinma dhaafto garxaajis soo isu yimi oo waxgaradkiisa isu yimi tala dhaafi mayse laba qodob oo shirkan ka soo baxayna aad baan u baarigayaa labadaa qodob waxay tahay kumishanku muddo kordhintii dee uu sameeyey uu yidhi muddadaasaan ku qaban karaynaa doorashada waa ayideen allah haydin barakeeyo annana taasaanu ayidsannahay taa ayaanu ayidsannahay doorashada madaxweynaha laba sanaanu kordhinay annana shan sanaanu kordhasanay oo guurtidyadii somalilan ka soo baxday laa yuqbal sharcan walaa caqlan lama aqbali karo maaha wax la aqbali karo inaad biixina dantiisu eegay guurtiduna danteeday ka eegatay wax kaloo meeshaa ku jira maslaxad somalilan oo halkaa ku jirtaa ma jirto qodobka aad iyo aad baan idinku baarigaynaa waana idinku hayay qodobka labaad baqdin badan baa la qabeeyey ee aad tidhaahdeen wax doorasho ahoo ka dhacaya deegaanbada garxaajis ma jiro haddii la qaban waayo waqtigaa kimishanku uu yidhi waa ku qaban karaynaa doorashada iyadana waydu ku ayidnayo alla ilaahay waxaan isleeyahay haddii rag isu tegay oo caqliga ka shaqaysiiyey intaa wax ka yar intaa wax ka weyn oo aad qaadi karaysaan intaa aad tidhaahdeen wax ka weyn oo aad qaadi karaysaan maanta ma jirto hadalka waa iska soo koobkoobayaae waxa kale aan tabayey halkan ugaasku wuxuu ku yidhi maanta annagaa leh noogu rida waxaa shaqaysataan mooyaane wax laydinku ridaya ma jiraan xisbigaanu taageersanno musharaxaanu taageersannahay muruqiinna maalkiinna maskaxda garxaajis weyne ha isgarab taagto xisbiga wadani iyo madaxweynaha mustaqbalka musharax cabdilaahi ciro ha isgarab taageen taa ayaa ku soo baxaysa waxaa loo baahan yahay guri kasta oo reer u furan reer somalilana garxaajisoo inaad is hor taagto oo aad tidhaaha doorashaanu idin ka doonaynaa qabiil qabiil iyo jilib jilib oo aad dadka waxa weeyaan
jilib salaaxataan oo waxa weeyaan dhaqaale ku bixisaan oo dadku waa walaalihiin oo waxba idinma diidane sidaas samaysaan baanu doonaynaa kulmiye xisbiga la yidhaahdaa qalbiga Somaliland shacabka Somaliland qalbigiisa wuu ka baxay muuse biixi shacabka Somaliland qalbigiisa wuu ka baxo doorasho dambe siin maayaan hadday idinku ku kadin muuse biixina quluubta Somaliland wuu ka baxay kuma jiro wada qodob laba qodob oo aanan shirka ka qaato aad iyo aad muhiima weeye halkan waxaa laga dhawaajiyey awal waa iscadeeyey garxajisna waxba uu doonayaa oo waa shirku qabtay oo go'aamu ka soo saaray anagu haddaanu ha marxabuusheednahay garxajis dowladdii cabdiraxmaan tuur iyo dagaalkiisu falowlka meel baanu idinkaga dhacnay madaxeya haddaanu nahay baa xabuusheed Soomaaliland buu iska giraacdo kuwii idinku dhilay baanu ahayn haddaan hore loo oran maantaanu idinleedahay ralli ka ahaada qodobka labaad maanta insha allahu wax naga heli doontaan taageero weyn waxa aan leeyahay beelaha habar xabuusheed innaga dadka u dhaxa awal muuse biixi inkasta oo waxa uu samaynayo aan reerka gobta loo tiirinaynin oo wax loo tiirin karayo aanay ahayn war haddana inagu innaga awal iyo garxajis u dhexehe ilma adeerayaal haddii nin garxajisihi hadlo ama nin xisbiga wadani ka midii hadlo nin habar awali hadli maayo bal miidiyaha eega labaatan nin oo habar xabuusheed baa jawaabaya oo u jawaabaya ninka garxajis waa hiil wey dhexdhexaadnimo maaha waxaas cadaaladna ma aha dhexdhexaadnimona ma aha waxaan habar xabuusheed leeyahay muuse biixi qoladii uu ku lahaa fartii dhexda ka qanini doonta maalintii ugu horeysay oo hadla waynaga garxajisna kuma odhan awalo kuma odhan dee fartii baynu dhexda ka qaninsannahaye waxa weeyaan nimankaa haddaynaan waxba taraynin oo aynaan muuse iyo dowladdiisa runta u sheegi karaynin ilma adeehayaalow aan nabadgelinna baan odhan lahaa oo tolimadeenna iyo deegaannimadeenna iyo islaamnimadeennaba waxaa ku wacan inayna wax tarro oo aynu wixii wanaaga u sheegno oo waxa ka khaldan aynu toosinno oo hadday khaldan yihiin aynu qabanno bidixdeenna iyo midigtani weeye dee muuse iyo reerkiisu hadduu khaldan yahayna waa kuwa hadlayo oo u taag waayo oo dhega weyne iyo cali guray iyo intaa miidiyahay ka qaylinay waxay leeyihin war jooji ilaahay ha u naxariistee shiikhii aana siira iyo caalin iyo siyaasi iyo culimo iyo wallahi intaa way hadlayaan inagu maxaynu la aamusannahay aan barheennoona hadda waa iyaganu raacsannahaye iskensiya dee sideenni aan idhaan hadday haddaa doonaysaan aamuskuma sax maaha godobta maalin walba garxajis laga gelayaana sax maaha ragga miidiyaa ka qaylinayo ee habar jeclo ee u jawaabaya garxajisna sax maaha ha u jawaabadeen muuse cid ha samaysta u jawaabta waanu ku khasaarownay waynu ku khasaarownay waynu ku khasaarownay doorashadiis waxaa aan ku soo gabagabaynayaa niman yahow wixii idinka khaldan waa idin saxaynaa waa idin la saxaynaa garxajisow waana idin taageersannahayo dee hadday doorasho noqoto habar awal isuguma kaaya hadhin iyo muuse toone dee dhinaciina nayaga hadee laka dhigo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.